kulanka guddiga joogtada baarlamaanka Hirshabeelle oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Bare Maxamed ayaa maanta ka qabsoomay xarunta baarlamaanka Hirshabeelle. Ajendaha shirka ayaa ahaa qaybinta qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo guddiga kumeelgaarka sharciga doorashooyinka baarlamaanka federaalka u soo gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Bare Maxamed ayaa sharaxaya ajendaha kulanka. Wuxuu ku saabsanaa kulankii muxuu ahaa caadiga ah guddiga joogtada, maadaama hadda baarlamaanka kale uu soo xaadirnaa maanta aysan fadhinin. Waa guddiga joogtada ayaa shiray, waxay shirayeen hindi sharciyeed ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka baarlamaanka qaranka, kaasoo maanta inuu soo wajahan. Marka si aan markaa waxay anaga nooga aadoono fikirkeena ah oo sharciyan aan muxuu ahaay isaga wareysano, isagana muxuu ahaay hadhow si aan yani bulshada aan ka wakiil ka nahay iyo baarlamaanka kale yani ugu gudbino. Marka maanta fadhigeena intaas ayuu ku saabsanaa, waa laga dooday insha allahu tacaala. Guddigana waa soo dhaweyna markaa yimaadaan ayaanan muxuu ahaay iyagana aan kala hadli doonaa, laakiin maanta kulankeena wuxuu ahaay kulankii guddiga joogtada. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maadaama muddo badan aanan kala maqneyn in maanta aan shirano, aad baan ugu faraxsanahay. Guddigana sidoo kale iyana howlaha ay hayaan iyo guddoon kale waa u mahadcelinaa. Maxaa yeelay annaga shaqada noo taala shaqo aad u ballaaran waaye, muddo badan ayaan soo shaqaynay. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan u diro hambalyo dhammaan ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan xildhibaanada Hirshabeelle oo maanta ay tahay sanad guudii maxay ahayd saddexaad ama saddex sano jirsaday, oo ah maanta ay ku beegan tahay maalintii muxuu ahay oo la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii iyana waxaan leeyahay hambalya sanadkan sanadkiisa kale adina bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii runtii taariikh gaar noo leh. Maalmaha soo socdana waxay tahay maalmihii guddoonka halkaa fadhiya la doortay iyo madaxda kaleo yani Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay dhammaan guud ahaan reer Hirshabeelle hambalyo hambalyo ayaan leeyahay, waa mahadsan tihiin. Maalmaha soo socda ayaa la rajaynayaa in talooyin wax ku ool ah oo lagu kordhinayo sharciga doorashooyinka qaranka ay ka soo baxaan baarlamaanka Hirshabeelle. Maxamuud Daacad, CNA, Jowhar.